السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كسو دوادا channel كينا عصوب يلغو مقعابو سول channel وفكيدن لهالينا واد دلحة بن عبيد الله وآد خوري اوغبرتين دلحة official channel رونتي channel كينا واد channel عصوب وصو بيري حاسي هاتي channel كيني هوري ايا حوغا يرو حاجرت دود ودحيسا انيقا ايو كمبانيقا ايو يوتوب كا حوغا علاد يار او حاجة بولوسيقا واسكا ودريمسا قالدو واسكا بولوسي بديهين ماركا حاجة شرعيقا يوتوبكا ان حوغا كميدا يونسكو حيسانا لكن ان شاء الله هو دمان دونتا لكن سي وحادي غلاسو عن دونتا ان حديرتو چنل كيغان عصوب اي سول چنل فضلن هادي اي تاماركي كووه رسي او اد سو بوغتا چنل كيغان سبسكرايب ده لانا سيو داق اصحاب تادا لايكي شير يو كومنتي maxaanadii wada maanta hadaba channelkan cusub waxaanadii wada sidii aad horey title-ka ama thumbnail-ka ee Facebook page-kayga ama Facebook-kayga aad ku soo aragteen ashaab aad u farabadan ayaa jirta oo isoo weydiinaysey barnaamij aan horey u soo galiyay channelkeenii Dalxa official channel barnaamijkaas oo ahaa sorry barnaamijkaas oo laga daawanayay ciyaara hase ahaatee dadku isku wada khad maaha isku wada telefoon maaha asxaab badan ayuu u soo qaban waayay laakiinse taa beddelkeed maanta waxaan idin wadaa barnaamij aad u fudud oo aan anigu idinka soo tijaabiyay oo aad u muhiim ah barnaamijkaasi wax jiimiila kuma weydiinayo ama wax akoon ama number aad gelinayso ama lacag aad gelinayso intaba kuma weydiinayo waxaad ku daawan doontaa adigoo gurigaaga jooga goobtaada ganacsiga jooga iyo suuqaba waynu ogsoonahay hadda waxaan ku jirnaa xilli ciyaareedadii hadii ay la liiga tahay hadii ay premier league tahay iyo hadii ay champion league tahayba inkastoo galabta ay giimam aad u culus ay jiraan oo champion league hadaba waxaan ku faa'iideynayaa in aad daawato adiga oo aan qarashkaaga bixin adiga oo fadhiya guliba hadaba waxaan isku codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaad inaad subscribe dhahdaan channel-keenan lana sii wadaagtaan asxaabtiina qaaliga ah like iyo share iyo comment hadaba ku soo dhawaada barnaamijka kusoo dhawaada asxaabteeda qaaliga ah oo barnaamijkii aan idiin sheegay marka ugu horeysa waxaad soo galaysaa Chrome-ka kugu jiro ama browser-ka aad isticmaasho hadii uu kugu jiro Opera ama Chrome ama browser kii kugu jiraba ayaad soo kicinaysaa wakaas hadaaniga Chrome-ka ayaan soo kicinayaa waan ku dhuftay marka aad ku dhufato halkaas kore ama meesha Google ee ku soo bixi doonta waxaad ku qorasaa yaacine TV ayaad ku qorisaa wakaas halkaas waa meesha searching-ka ee Google ee aynu wax ka raadinno hadii aynu qof raadinno magaci raadinno ama video aynu raadinno halka aynu wax ku qorno wakaas waxaad ku qorisaa yaacine TV marka aad ku qorto sidaas ayuu kugu soo baxayaa marka uu sidaas uu kugu soo baxo waxaad ku dhufanaysaa ama aad ka dooranaysaa halkaas ay ku qoran tahay tahmiil yasiin TV halkaas ay ku qoran tahay ama yaacine TV halkaas ay ku qoran tahay ayaad ku dhufanaysa maxaanadi marka aad Chrome-ka soo furto meesha Google-ha searching-ka uu ku soo baxo waxaad ku qorisaa yaacine TV kadibna search-na ayaad leedahay sidan ayuu kugu soo baxaya waxaad ka dooranaysaa taa labaad ee yaacine TV ama tahmiil ay ku qoran tahay marka aad ku dhufato maxaa soo bixid sidan ayuu kugu soo baxaya sidan ayuu kugu soo baxayaa halkani waa channel-adii weeye halkan hoose laftigeeda iyaga gudahoodii marka la sii galo sidan ayuu kugu soo baxayaa marka aad ku dhufato hadaba xagee tagaysaa waxaad ku dhufanaysaa download halkaas aad ku dhufanaysaa halkaas ay calaamada aan hadda aan ku dulhayo download application now halkaas ay ku qoran tahay ayaad ku dhufanaysaa maxaa ku soo baxaya marka aad ku dhufato halkaas aad saw ku dhufato waka download ayaa dooranaysaa download haddii aad ku dhufato cha wuu soo download gareysmaya ama install halka qofba sidoo u yaqaan weeye kadib maxaa dhacaya taleefankaaga ayuu galayaa
dawluun markaa tiraado uu soo dhalud garaysmo install ayaa dooranaysaa. Marka aad doorato install, telefoonkaaga ayuu galayaa gudihiisa. Marka uu galo, haddaba sidee ayaynu u isticmaali doonaa? Bal aynu tagno, waayo anigu waan soo dejistay had yarto, wuuna igu jiraa in gee haddaba telefoonka gudihiisa in gee haddaba. Waa kan anigu ii soo degsan yahay, waa kan weeye. Waan soo kicinayaa hadda markaan ku dhufto, maxay inoo soo bixi doonaa? Maxaa inoo soo bixi doonaa? Okay. Marka lambar kow, marka aad isla markiiba aad ku dhufato, sidaas ayuu kugu soo baxayaa. Sidaa marka uu kugu soo baxo, kii rabto ayaa dooranaysaa, haddii aad carab rabto iyo haddii aad English rabto. Adigu anyway channel kasta aad doonto ayaad ku dhufanaysaa. Kaa korayn ku dhufanana had yarto. Markaynu ku dhufanno, halkan channel badan ayaa soo baxay, 1, 2, 3 ilaa 4 ilaa 6. Marka kii aad rabto ayaad ku dhufanaysaa. Laakiin waa marka ciyaaraha ay live ka yihiin, haddii ay ciyaaro live ay jiraan ayaad ku dhufanaysaa. Kaas kaa rabtaa ku dhufanaysaa, maxay ino soo bixi doona? Wakaas waad u jeedaan, sidaas ayaa inoo soo baxaysa, waad u jeedaan. Wakaas ana idinka soo tijaabiyey. Runtii hadda channelkan aynu ku jirno waaba Sports One weeye, waa kan aynu ka daawano Premier League iyo ciyaaraha. Marka sidaas ayuu kugu soo baxayaa. Haddii aad rabto carabina, waad ka noqonaysaa bag ayaad leedahay, bag ayaa si leedahay. Waxaad ku dhufanaysaa Arabic channel baad ku dhufanaysaa, oo wakaas kaas ayaa tegaysaa. Marka kii aad rabto ani channel aad doonayso ama ani TV aad rabto ee ciyaaraha ay ka socdaan live-ka ah ayaad ku dhufanaysaa. Kadibna sidaas ayaad u daawanaysaa ciyaartaadi, ay kugu daawanaysaa. Fadlan waxaan ku codsanayaa haddii ay tahay markii kugu horreysay, subscribe noo saar, like tuna waa noo dhiirigelin, lana sii wadaaga asxaabtaada qaaliga. Wixii commentiya iyo wixii tusaale iyo wixii su'aalana hoos nagu soo reebo commentiya. Tan iyo intaynu dib dambe ka kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa fi amaanillah.